marka adiga hadii aadan aqoonin ama aad garanayn ama aad u malayn wax la barta kaliya waxa waa irsaaqada lagu ruux lagu barta kaliya in ay tahay xafiis la fadhiisto waa qaldan tahay fikradda ah from form 4 to muhshmuwana waa qaldan tahay wax barta kitaabka ilaahay subhanahu wa ta'ala ayas ilaahay ku amaane waana shaqada nabayaalka waxa la barta shaqadan oo farsamada gacanta ah oo injineernimada ah harqaanka la tala guriga la dhisa baawi baata la saara waa shaqada nabayaalka adiladeedana kitaabka ilaahay ay ka buuxdaa waxa la barta sidoo kale kauntiga waxaan ka codsanaynaa muxshmuuha gafanaah waxaan ka codsanaynaa ilaahay khayr ha siiye iyo dadka kaalmeeyaanba in resort zaid meeshaan ay geliyaan meeshaan ay geliyaan gawaari loo gada qalabka ka maqan loo sameeyo xoog la saara college-kan xoog la saara sida lacaga fara badan oo dadka ay ku shaqeystaan lacagtu waxay taala wajeer dadka marka hadii wax la bara farsamada gacanta la bara ilmahooda ayay beelan karaan ilmahooda ayay beelan karaan sadaqada ayay dhinac ka bixin karaan marka waan ku faraxsanahay ziyaaradan ziyaaranay ziyaaradayna waxay ku saabsan tahay oo culimada maanta aan u soo ziyaaranay college camp polytechnic ee oo laga barta xirfadaha gacanta islaamka muxuu ka qabaa xirfada gacanta ama qofka dhididkiisa inuu cunu u shaqeysto ama reference ma leedahay daliil ma jiraa inuu qofka baawi baata guri saari karo daliil ma jiraa kitaabka ilaahay ku jiro oo sheegaya qofka inuu makaanik noqon karo daliil ma jiraa kitaabka qofka inuu guri dhisi karo haa ilaahay wuxuu leeyahay suuratul baqara aayadda 137 wa id yarfacu ibraahimu alqawaacida min albayt wa ismaaciil kacbada waxaa dhisay ama xasuusta ama ilaahay una xasuusinayaa kacbada inuu dhisay nabillaahi ibraahim iyo wiilkiisa nabillaahi ismaaciil taas waxay daliil u tahay foondinimada ay daliil u tahay haddii aad yasi foondinimada asyasi guri la dhisa adyasi baata la saara adyasi inaad adiga barata adyasi ama kii barta adyasi adyasi ogow nabillaahi ibraahim ba kacbada ayuu dhisay asaga iyo wiilkiisana waa la dhisay raadkoodin ilaa yowmina haada maqaam ibraahim waa ka muuqdaa waxaan u booqanay culimada waxaan aragnay dhalinyaro fara badan oo magaalada suuqda iska joogto galaas eid oo kale ka dhacday ama galaasaban iyo galaasigisba iskuulka uga baxeen ama foomfooba ka dhaceen oo fara badan oo magaalada iska joogto yaan aragnay saail ay legeed yaa meeshaan gacanta laga barin laga barana inaan booqanno yaay noolo noqotay haddaan imaadnay wax aan la yaabno baan ku aragnay dhalinyaradan dallaanta iska oo joogto iyo meesha waxa laga baranaa iyo macalimiinta joogto iyo qalabkii alaabada taalla wax islaama ah meesha waa meel ay waxbarasho dhab ay taallo waa aan dadka ilmaha dhalay oo wasaasiga oo meelaha joogaan aan ku boorinaynaa meeshaan waxaa taalla nimco weyne baraa taalla waxbarasho weyne baa taalla xataa dowladda kenya waxay ogolaatay ninkii tatifiid ka qaata askar kenya laga qori kara noocay noqotaba akhriskalna usii kici karo kolej iyo jaamacad aasii gali kara dowladda kenya ay ogolaatay meeshaan waxaa ka qada baca ubaa ka qada un nin nasiib la kama qada magaasyada la ayligeed waa akhris gaaban oo dhib sahlan oo xataa kii kale hatana ka dhib sahlan waa waxaan ku boorinaynaa dadka ha la imaada ha la akhrista marka ugu horreysa waxaan aan hadalka u jeedinaynaa reer wajeer inta codkayna maqlays taasna waxay aada u khusaysaa oo halkaa maanta aan ku aragnay si ay dhalinyarada dhammaan gabar iyo wiil bay ugu faa'iidaystaan farsamada gacanta laga barto noocyadada kala duwan siduu sheekha cabdi hore u sheegay shaqada la qabsadana islaamka wax weyn buu umaarta qiimo agtiisa ay ka joogtaa ambiyada dhammaan waxay wada ahaayeen ambiyada ilaahay soo dir rususha ah nabi aan ari la raacinin ma ay jirin walidaalika ayaa nabigeena sal alay waslam markuu sidaas u sheegay saxaabada waxay yidhan adiga ari miyaad raaci jirt wuxuu yidhi nacam ahlu maka ayaan ari u raaci jiro waxyar baan ka qaadani jiri taas markaa macnaheeda waxay tusaysaa camalka la shaqaysto qofka dhididkiisii muuriqiisa u maalo qiimaha iyo qaayila ay leedahay ee islaamka siduu dadku ugu booriyey dhalinyarada magaalada meel kasta maxaa yeele waxaa la tilmaamay xataa sabkauntida inay meeshaan ay farsamada ay jirto
meel badan waxa jirta waxa way oo taasho in laga safaaideeyo oo la imaada oo laga faadno walba marka naftiisi oo wax wanaagsan u helo shaqo fiican u helo dadkan meel dhalinyarada meel qaad ku curiyo darogood ay dilid warka halkan hal la imaada waa meel wanaagsan cilmi laga heli farsamo laga heli noloshada adduunka aakhira ay ku anficaysa هل لقى فايت أيان أنت إن شاء الله أيان لنا؟ أي مرتين ويهين مرت شرف نويهين علماء ديني كونتي وجر ونسوس يرتين أي جو ما أرتي دنت جود أيليهين أي تهاي إن أي جوابيان أرضي دا كجران تعليمنا كوسوس ككل الدوان مشان كبرتان إن أي كل رجليان ما أرتي فرصة دا مهمة دا أيلي ده هاي وحبرشة دا فرصة ما دا أو قعنت لقبرتا iyo shariicada islaamka oo diinteena muslimka anaga daanan islaamka una haysana wax ay ka qabtay marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna culimadeena waxaan leenahay soo dhawaada khayr Allah siiya danta aan lehnay culimadii ma arti wacyigelinta ay u leedahay waxa way arimo dhowr ah number 1 kuwa ardaydu hadda meeshaan ku jiraan oo kuwa kala banaanka u taageeyeen oo leeyihiin waxaan faa'iido malaha ka soo taga ay leeyihiin inay dhirigeliyaan waa qodob qodobka labaad kuwa banaanka joogan oo ardayda ah oo danaha danaka hadda ay ku mashquulsiin ay jirin ama imtixaanadka ka dhaceen ama fiiska waayeen inay meeshan imaadaan ay ku soo biiraan hubsiina hal geel la siistaa la yiri maanta culumadii way maqli jireen maanta hubsiina ay wii imaadeen hubsiinada iyakana way isu arkeen marka waxaan codsanaynaa meeshan kali ximihin koose waxa sab countyasha kala sideeda ka jirta سيداس تنا وجير كونتي ودن ودحيس او ميل كاستو لوغي امادي تي اي دي هنا داتك ميلا فوق جيران مي مادي كران قرف حره را جيرتا تربا جا جيرتا بوتي بونا غريف الداس يو هاباس وين كوسس يرا كا جير جير ميش ايدا لكن سيدا هاد تن حوق لو ساري ما اها وحن عدسنينا دولدين كونتي دي واي ديدالين اول زمان وحا جيري جيرتي أنت كونتي أو واحد كونتي ديفولوشن لده أي ما هو حاجة تسدح بلوتكنيك أجرتي ووجيا بلوتكنيك غريفتو يو هباس وين لكن 2013 مركز دولة أسوق جامينا مستر أحمد عبد الله يسوق شيء وحل هاجي شن كلا هاجي أو ما له كلا سيد دتك أي فرصة ماذا وهلان تي إيد هاد خير الله سي حدنا هوشي مركز حدنا حوجي أسكو سمي تي كلا خير الله إن سي علمادي علمي سيدا نقولا كوبنا بنانك تاجن أو ولي نفاس كيو كيس بي محاك بحاي ولي إن دهنو تاجي هاي أنا كان وادي ذال هنا سيدا علمي كي بحن أن وها بين ما أنت أن جون ساد جدين با وجيه بوليتكنيك وجيه يوث بوليتكنيك تاس أو ما أنت أن كو أرجن وحيالا أن هري لوم ملايين كرين هري نالوم ملايين فرصة ماذا مشان تعالى دت كان روجر أي كور غبين مركان كور يجني كلاسيها oo ilmaha aan aragnay macallimiinta ay noo sheegeen administration mission ka administration mission ay noo sheegeen director iyo chief of staff ay noo sheegeen wixii ka socda waxaan aragnay aan fahannay in waxyaalo badan laga warqabin rawjarna ay ka warqabin mission ay ka socdaan farsamo fara badan oo muhiimadeeda leh oo dhalinyarteen ay ka faa'iideysan karto aad iyo aad ay ugu faa'iideysan karaan laga baranahay mission taas oo kaliiba u baahan wacyigelin iyo faafin fara badan سيدي داد بدن اي او فايدستان عطسي ان كي هلني داركت غينا تيميرا ايو چيف اوبس غينا مدام حريدا ايو سي اي سيغا اينا دهن اينا كالمو باهن يهين او اين ملو بكو ريغين ورقد يا اي كيران ان نارو بيان ادري ثرو كيس بي فاونديشن وحان اگريمنت لغالني اما هشيزان لغالني وجيه كاونتي غفنت تاس انيغا ان هوري او سي اوغاي اني بروغرامي بدن فرب بدن كيس بي اي ملو بدن كو اوفيسي ay dhaka fuliyeen taas oo la yiraahdo haddii midan wajir tal la yiraahdo 2G ajiri program markan xog aan saarnay waa noolo ogalaaday KSB foundation oo noo ogalaatay in programki ide laga fuliyo wajir muddo 5 sano ah taas oo hatta aan aniga aan arkaya in 5 sano ay wali ba yartahay 15 sano 20 sano hadda ka dambe insha Allah hadda si la yiraah inay cuntunto kooseskan hadda 200 cunug ayaan qaadanay sanad walba wal si qaadana marka ila 5 sano ay ka dhamaato waxaan dadweynaha Roger aan ugu baaqaa dhalinyarteen aan ugu baaqaa dhalinyartan wada shaqo la'aanta ee iskuulaha ka wada baxeen oo kaliya hadda shaqo aan haysanin inay ka faa'iideystaan wajiga youth polytechnic waxa yeelay falsamada meeshan taala mid la malayn kara maaha waxaan mahadelin celin zaid aanu celinaa maanta
علوم دين ريوجر أو مانتا السوق عمين أو إمادين أو أركين مشان حالة دي هذا سيد آيته تاسو كلاسي أمركان كو ريقني آن أرقني إني فائدين فربدان آيداتك قرصوينيهين أو هدي هدي ملو بلغسي دي إلمي همارت وعيقل لو سمي أوي أغادان إني فائدة بدان لغا هيلي دونو أو ريوجر كي هيلي دونان إيو ملو البابا سو مالي فربدان إيك فائدة سيدوتني